السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشقي ما بدن كل انتي وناس نكون سوى دواد برنامج كاين كل ودا ينشكو ينك حساب بدن بوليوود كي كونفر هندي محاك عصب هدي اتي صاحب نور عصب دنال كان سبسكرايب نوصل مقال كان نولا غري اقيار تقيمه بد عيوان كو حس كور قبتين قدار 2 او تيم كفيلم كان اسكال كو دواقه انو غار 500 كرور لعقت النظيف كو حكو قاهت 420 معلومات او كليه تاريخ دو كو نقدا فيلم كو حوارها بدن اي غارو 500 كرور او لعقت النظيف كو غارو ان عكلتن هات وحالي وا جيم اون sidoo gaddar ku soo qaban laabtaan hadal hayntisa meesha ay taagan tahay baahubali uu ka tilaaban doonaa oo 515 karoor soo xariidin badsan oo 515 zed karoor meelaha soo xariin lacagta nadiifka qaybta afindiga laga hadla laakiin talo uu tamina dil lagu dar badsan 514 karoor ilaa wuxuu gaaray 515 karoor taas kama hadleena waxaan ka hadleena afindi oo kaliya gaddar wuxuu weystaa laga bilaabo maanta isniin ah iyo talaado iyo arbaco inuu gadmo qamis jawana tiyatar la wareega kadib wuxuu qaraab ku kansan nasiibkiisu qaba marka magistarka caankii sanadol milestone hor lahu gaaray saadirtay marka gadaar 2 wuxuu noqday filmka ugu dhaqsiyaha badan ee 500 karoor gaaray marka ogaadane gadaar 2 clash uu galay isku dhac uu galay qiimaha tigidka cirka salaama gelin in akala tiyatarada walaal qaybsaday xayisiin balaar lama sameeyin badsan oo kala big product ma ahan oo marketing waysan cirka salaama gelin oo budgetkiisana waali ma ahan 200 karoor ee ka badan lagu ma qarash kareen wuxuu ah film iska markii la fiiriyo 60 karoor 80 karoor meelash lagu qarash kareen marka all that factors markii la fiiriyo gadaar waxa la waa biggest blockbuster ugu weyn ee dabcan la arko qarniga 20aad markii meelas ka dhiga qaybtiisii koowaad ee ka horeeyay ee gadaar ibrahim kaata macaashka laga helay waa waali 80 karoor filin ay ku qarash kareen z studio ayaga distributor aan ajaladaha qaybsadeen in 500 karoor u gaar lacagta nadiifka waxay ka dhigantay gudaha hindi oo kaliya ayaa distributor share waxa u soo laabanaya ilaa 250 karoor ku dhawaad ee dib kaga helay markii iska baday suuqada caalamka dibadda iyo dalalka isku darna gadaar san ka sheekaysan 600 karoor ka tilaabay ilaa 700 karoor ku dhawaad markii odaga magistarka caanka sanadol ee tiimkiisa ciwaanka waalid ee sameeyay commentigan ka soo dhiibtay gadaar waxa la maalinkii labaad waxa u soo gashay inuu gaaro 100 karoor maalinka saddexaad wuxuu ku gaaray 100 karoor maalinka afraad wuxuu ku gaaray 100 day 5 wuxuu ku gaaray 200 karoor day 6 wuxuu ku gaaray 200 karoor maalinka saddexaad wuxuu ku gaaray 300 karoor milestone ka hadba darajada uu ku gaaray maalinka tobanaad wuxuu gaaray 350 karoor maalinka 12aad wuxuu gaaray 400 karoor maalinka 17aad wuxuu gaaray dabcan 450 karoor 500 karoor wuxuu ku qaatay day 24 saa dartay marka gadaar maaha kan unstoppable waa sanadol filmkiisa wax kasta ayaa laga filan karaa axadiisi afraadna filmkan wuxuu keenay 7.8 karoor ama ku dhawaad 8 karoor sida haatan tiimka filmkan iska leeshaa ka qaaday wuxuu maraa 500 karoor lacagta nadiifka ah inaa kalatan gadaar markii aan ganacsigiisa ballaarino oo dabcan soo qaadana canshuurta koorna gross money wuxuu soo xareey sida haatan la soo daabacay lacag gaaraysa gudaha hindi xitaa grosska waa liwa sababtoo ah 590 karoor bar wuxuu keenay canshuurta koor ah suuqada caalamkan wuxuu maraa 600 iraade 64 karoor bar world war grossna filmkan haatan wuxuu maraa 656 karoor wuxuu u dagaalamaa 700 karoor ku gaar lahaa dibad idal inaa kalana shabakada box office indii waxay leen brito ama talaad uu gaari doonaa gadaar ganacsigiisa oo 500 karoor ah maadaama haatan ilaa wuxuu marayaa dabcan 497 karoor 4 karoor meelas ilaa 5 karoor waxay ka hooseeyaan tiimka filmka iska lacagta shaca ka qaaday marka anyhow waxaan sugan doonaa from tomorrow box office indii inaa gadaar wuxuu gaaray 500 karoor inkastoo wax kaga dhiman tahay inaa kala dream girl to ayush ma qoranaa hoggaamiye ka asigana ganacs heer sare ayuu sameeyay muddo 10 days ah filmkan wuxuu noqday hit dhamaystiran lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 86 karoor sida shaca ka qaadan tiimka filmkan iska leh box office indii waxay leeyahay 80 karoor ay filmkan ka tilaa marka meeshii loo qabtay haatan wuxuu gaaray ku noqon lahaa hit dhamaystiran fiican oo mashruucan u qaraabtay world war garoosna 100 karoor ka tilaab wax weyn u tahay ayush ma qoranaa wadada guul ku soo laabtay suuqada caalamka soo xariir 12 karoor dibadda indian garoos ama gudaha hindi wuxuu ka soo xariir canshuurta koor 102 karoor waa sababta soo xariir marka filmkan 114 karoor ku dhawaad ganacsigiisa guud world war garoos sidaas ayuu hit dhamaystiran ku noqday dream girl 2 waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee dabcan markii aan fin advance booking ka jawan ayaa si waali isaga qaraabanay qamista ayuu la gaarno score kasta uu jibinaa filmka markii noqoto ticket kormariska oo waliba xitaa 4 la gaarno waxa leeyahay ticket kormariska sida shaaruqa mashruuciisa loo gadanay waa waxaan hore loo arkin unprecedented ayuu sameynaya sida hadda muuqato waa all time record oo mashruucan aan loo geli karin sidoo kale tan hadda 577,000 oo qof oo ticket iibsadeen all indii markii la dhaho sidoo kale tan lacagta laga helay oo advance booking kana waa ku dhawaad 17 karoor marka san saasa ma salaama lagu dhaama daama 500,000 oo tigid laga helay advance booking ka hadda wuxuu baacsanaa baahubali qaybta labaad oo 600,000 oo tigid ka laga helay hormaris intuu soo bixi marka something historically oo aan hore loo arkin ayuu shaaruqan hadda sameeyna mashruuciisa in akalatan waxa la target ka filmkan waxa
تهي دبعن إن قلعاكتا قدا هندي لغهر دونو وحان كهد لنا غروس ماني انتان تياتك لساري إن اوكات اللابا كنتن كرار مي بيحيطا وحالي وحا معقولي إن مشروعان اوكات اللابا قيارت قيمة بدنسيدة او بدنتهي وحالي إلا يوحو غاري دونا تدباتن إشان كرار هادي وحالي بلوكسي حيران تياتر دي حيران لغو دارنا فيلم كان هاتن تيجي تيس وحوكو دوانا اللح بقولي كنتا كن او تيجي دار مرس إن إيبسدي تنوا something historic او شاروقان كليا سمين كرار وحان سوقنا وحيطة قميس تيمركي هندي لسار اسكورة دو والدة oo filmkan u sameyn doono in aan kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan markii la fiiriyo Oppenheimer filmka Hollywood ka Christopher Nolan oo director-kii wuxuu noqday highest grosser filmka uu lacagta badan u sameeyay Christopher Nolan ayadoo aan la xisaabinayn aflaanta superhero ee kaliya la xisaabinayo filmada fariinta waaqiciga ximbaarsan oo aan superhero ahayn maadaama haatan Oppenheimer oo Cillian Murphy gaamiyay ganacsigiisa uu gaaray 800 million world war gross gudaha dabcan waxa la waqooyiga America uu ka soo xareeyay 312 million oo dollar ka Mareykanka sidoo kale markii la fiiriyo kaleetan wuxuu ka soo xareeyay suuqada caalamka wuxuu ka soo xareeyay internationally sida haatan la soo daabacayo ee wiliiba global waxa la yeeshay 500 iyo wuxuu ka soo xareeyay 43 milyan oo dollar ka Mareykanka world war grossdas ay wuxuu ku maraa 853 milyan iyo bar dollar ka Mareykanka waa todobaadkii si todobaad sida hadda muuqato mashruucan waxa la yeeshay wuxuu ka tilmaamay filmki Inception oo Christopher Nolan uu sameeyay kaas oo soo xareeyay 832 milyan dollar ka Mareykanka waa aflaanta nan Batman ahayn ama nan superhero ahayn oo sameeyay Inception oo lacag badan laakiin haddii waxa dhaafay Oppenheimer sida muuqato markii Nolan ahaan la dhaho filimadiisa waxa uu lacag badan director-kan aan loo gali karin The Dark Knight kaas oo soo xareeyay 1 bilyan oo dollar ka Mareykanka oo film superhero ah sidoo kale tan dabcan waa filmki ugu horeeyay darajada uu ku gaaray 1 bilyan wuxuu kala weystaa The Dark Knight Rises kaas oo asigana soo xareeyay 1.8 bilyan oo dollar ka Mareykanka Oppenheimer waxa uu badantay inuu ku istaagi doono ganacsigiisa guud waxa la sidaa hadda muuqato 900 milyan oo dollar ka Mareykanka iyo filmkan gaari doona sida uu badantahay wuxuu san gaari karin sida hadda muuqato filmka lagu magacaabo Barbie oo isla theatre class la saaray oo gabadha lagu magacaabo Ryan gabadha dumcan lagu magacaabo Margot Robbie hoggaamiye ka tii Ryan Gosling oo garab siinay filmkaas hadda wuxuu maraa 1.8 bilyan oo dollar ka Mareykanka sidoo kale tan The Super Mario Bros wuxuu soo xareeyay 1.6 milyan oo dollar ka Mareykanka halka Guardians of the Galaxy uu soo xareeyay 840 milyan oo dollar ka Mareykanka marka sanadkan 2023 film kaliya Oppenheimer ka lacag badan labada kale ma gaari karo laakiin Guardians of the Galaxy Volume 3 waxa muuqata inuu ka tilaabi doono aqyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa ninkii fishaal ah filmkiisa Mark Anthony Goosgoos ka laga soo bandhigay waa mid shacatir iyo jahwareer iyo qamar jannama isku jirto xilli hore uu matala gangster iyo waqtiga la joogo ninkii ah SJ Soraya asigana kaalin soo qaatay Goosgoos ka wuxuu la kulmay positive response qof kasta amaanay mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 15 bisha September waa film dabcan Tamil ee oo masuulka lagu magacaabo Adik Ravijandran uu director ka fishaalna wajiga kala duwan uu sameeyay qamar jiga iska dhigay garka uu leeyahay iyo sida SJ Soraya u xifaaltimi doonaan ayaa waxa noqotay mid highlight ka waxa la sugan doonaa filmkan xiisaha badan 2 daqiiqo Goosgoos ka laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay oo la leeyahay welcome to the world of Mark Anthony ku soo dhawaad dunida Mark Anthony sida ay taageerada soo dhawaad doon laakiin Goosgoos di wax lagu saleeynaa qof kasta ka helay muusigada uu garaacay TV barakashta inaba caadi ma ahan xilligiis deetamaadka in la joogo sagaashamaadkii time frame ama timeline kala duwan filmkan ku saabsan yahay fariinta gangsterka iyo shacatirada iyo jahwareerka marka filshaal filmkiis nasiib aan leenahay wuxuu la kulmo arki doonaa 15 bisha September ayuu soo baxaa laakiin ugu dambeyntii waxa isku dhici doonaa filmka aan leedanin oo asigana oo ninkii odaga uu wado ragaba la wana gender mokito sidoo kale kan ganaar noqday sidoo waxa laga soo bandhig Goosgoos walaaci waxa leey markaa inay wax xireerta min labadan film kale leexiyaan laakiin qorti isku galaan sida hadda muuqato ninkii aan ragaba la waran si fishaal wuxuu u baahan yahay hit isku badbaadiyo ragaba la waran markaa ninkan ina ka qalleysay sababta fishaal career-kiisa wuxuu jiraa ragbatam kasta haddu tagay filmaanta uu sameeyay inta badan ka fashilmayn this film waxa loo arkaa marka survival-kiisa ugu dambeeyay haddu hit u noqdo oo mashaariic badan gacanta ku dhigi karo ku soo laaban kara marka isku dhaca suuga galaya jandarmukii isku dhacayaan sida haatan shacla qaada jandarmukiina Goosgoos ka laga soo bandhigay qof kasta amaane waa qaybtii labaad ee filmkii jandarmukii oo sanadii 2005 uu sameeyay ninkii odaga Raj Nikanti oo all time blockbuster hadda qayb labaad laga sameeyay waxa loo dhiibay Ragava Lawrence kan ganarnaad waxa looga dhigay atirisha koowaad nasiib aan leenahay aqyaarta qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku eegay sheekooyin kale ee soo ka dhamaad gelinka dama soo qaadan doona ayadoo xitaa ciwaanka haatan uu qayb ka ah filmka Kushi oo dabcan soo xareeyay 1 milyan iyo bar dollar ka Mareykanka waqooyiga America soo xareeyay waxa la leeyahay Mareykanka wuxuu ka noqday isla markii super hit gudaha Hindiya ganacsigiisa 60 karoor oo ka tilaab ilaa 70 karoor ku dhilaa ka waa ill estimate markii xogti si saxda loo saxo oo daatada isku aadiyo ayaa insha Allah soo qaadan doona maanta gelinka dambe hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh